anigoo ku hadlaya magaca xisbiga talada dalka haya kulmiye, ugu horeyn waxaan hambalyo bogaadin iyo ducaba u dirayaa shirweynaha lixaad ee ururka ama bulshada rayidka ee ku midowday ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee SOSAF. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mada. Intaa marka laga yimaada ilaahay ba subxaanahu watacaala mahad oo dhan iska leh. Soomaaliland haddaynu nahay inoo suurto geliyey nicam fara badan oo aynu maanta kaga duwan nahay dad badan oo aynu isku diin iyo isku af aynu nahay oo ugu weyn tahay nicmatul amni walislaam. Taas ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu in fara badan ugu mahadnaqaynaa. Haddaynaan taa haysanna umaynaan dabaal degnayn munaasibado kala duwan oo hadday tahay kuwa heer qaran ah iyo kuwa hadday tahay heer arrimaha bulshada ahba, inaynu innagoo maanta halkan fadhina aynu u dabaal degno haddaynaan nicmada haysanin. Marka qof kasta waa inu maskaxda ku hayo in ilaahay subxaanahu watacaala uu nicmooyinka inagu galladay aynu ilaahay subxaanahu watacaala uga mahadnaqno. Runtii waa laga soo wada hadlay dalada SOSAF iyo dalka Soomaaliland waxay kasoo qabatay tacabka ay gelisay. Waxaanu xisbi ahaan ognahay doorashooyinka Soomaaliland inoo qabsoomay muddooyinka ugu dambeeyey ayna u dambeysay doorashadii 2021 ee isku sidkanay in ay door muhiima ku lahaayeen hadday tahay doorashooyinkaasi asal ahaanba inay qabsoomaan. Door shariifa ayay ku lahayd, xisbi ahaanna waan ugu haynaa. Waxaana muhiima runtii odogtihiin in khilaafaad mararka qaarkood axsaabta siyaasiga u dhexeeyey inay iyagu ahaayeen kuwa isku soo jiijiida, sharar u qabta, iyagoo mar kastana raacaya habraacii ay guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u siiyeen, hadday tahay hadalka, hadday tahay la kulanka, heerkaasi cadaalad iyo intii ay karayeen runtii ay ka gaadheen. Waxaa kaloo runtii aan munaasabadda uga faa'iidaysanayaa dee doorashooyinka noo qabsoomay ee maanta waxa weeye Soomaaliland beesha caalamku ay ku ammaanayso, innagu dhexdeennii aynu isku ammaanay, turxaan la'aani noogu dhacday, in qof kastaaba lahaa waajibaad gaara oo uu qabsaday. ugu horeyna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo xukuumadda maanta talada dalkan haysa, guddoomiyena ka ah xisbiga kulmiye, madaxweynihii qarankana ah, uu dhabarka u ritay markii ugu horreysay laba doorasho in uu bixiyo qaaraankii ama lacagtii ku baxaysay in miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laga bixiyey. Taana run ahaantii waa mid weyn oo maanta Soomaaliland taariikhda u gashay. Daneeyaashii axsaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna si karam leh oo sharif leh markii loo tartamay isku hambalyeeyey, haweenkii oo iyagana ah runtii dhammaantee ka wada xumaanay inay maanta kusoo bixi waayeen, balse ilaahay u qadaray in uu hal haweenin aanay kasoo fadhiisanin, sida khayrku ku jirana ilaahay baa og. Iyagana waxaan ilaahay uga baryaynaa in ay dalkooga tacabka ay geliyeen sii wadaan, wixii kale dalka taladiisa ana in ay khayr wixii ula in ilaahay waafajiyo yar iyadana rajaynaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa runtii isaguna ahaa markii khilaafaadka iyo sidii xogayaal gudbaha dalka ka sheegay ay axsaabta qaarkood waxtowdeen in uu curinteeda iyo lahaa oo shir qaran oo madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan axsaabta oo dhan iskugu timid, madaxweynuhuna shir guddoominayay lagu dhammaystiray wax kastoo maalmahaasi jiray. Sidiina aynu doorashada ku galnay, hagistii u dambeysay iyadana shir guddoonka golaha wakiiladana uu runtii qayb weyn uu ku lahaa. Taana isagii guddoomiyaha golaha guurtideeda aad iyo aad baan xisbi ahaan uga mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku ammaanan isagii tiimkiisiiba inay laba doorasho dalka ka qabteen si nadiifana ay noogu dhacday doorashadaasi. Doorashooyinka ku xigi doonaana ay noqon doonaan 2022-ka waxa dhacaya liisankii axsaabta qaranku u dhacayaa. Marka doorasho madaxtooyo dee lama gali karo iyadoo liisankii axsaabta qaranku u dhacay. Marka taana horta iyadana dee waxa weeye marka doorasho ay noqoto guddoomiyaha guddiga doorashada qaban doonaya
يمر ليش هو كوب دعاية تو شم لحتو يمر دعاية سبتح لحسب قرام بطانة حتى لو برا نكسر هذا مركا بورتي هنا والمقابلين بورتي هنا والمقابلين مدحتو هيدو لو يروحي دون تا سيدا سيد إن شاء الله تعالى سكوغا كما هدير إلى هذا